tartan kubbadda kolleyga oo markii ugu horeysay ay ka qayb galayaan gobollada Puntland ayaa laga furay magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland. Tartankan ayaa markii ugu horeysay waxaa ka qayb galaya gobollada Karkaar, Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Warkan waxay noo diyaariyay wariyaheena Cabdirsaaq Xasan Cabdi Juba. Tartankan kubbadda kolleyga waxaa markii ugu horeysay ka qayb galaya saddexda gobol ee Karkaar, Nugaal iyo Mudug. Waxaana soo qaban qaabiyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Furitaanka koobkan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulada gobollada iyo degmooyinka ee saddexda gobol ee ka qayb galaya tartankan iyo shacab weyne tiro badan oo soo buux dhaafiyey garoonka kubbadda kolleyga. Ciyaarta furitaanka koobka waxaa lagu furay gobollada Karkaar iyo Mudug. Guddoomiyaha isboortiga gobolka Nugaal, Cabdirasaaq Nuur Halac, ayaa ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay tartankan iyo cidda ka qayb galaysa. Nugaal, Mudug iyo Karkaar oo maanta halkan nooga furmay, run ahaantii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad inay dib loo soo nooleeyo kubadda kolleyga. Kubadda kolleyga waxay ka mid tahay sida fudud ciyaaryahanada ee adduunka ama guulaha sida fudud ugu gaara bay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ay guulo badan ka gaareen barasamaadkii. Duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise, hogaamiye rar oo ka hadlay madasha furitaanka koobkan isla markaana ahaa kabtankii xulka gobolka Karkaar, ayaa sheegay in ulajeedada koobkani uu yahay sidii loo soo noolayn lahaa kubaddii kolleyga ee Puntland. runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu soo celino 20 iyo dhowr sano ka hor waxaan ciyaar jiray anagu odayaal ahaan waxaan u ciyaaraynaa waxaan inaan tusno odayaasha dhalinyarada inaan tusno in baasi weli nooshahay isla markaana waxa weye la ciyaari karo ujeedada waxa weeye inaanu soo nooleyno kubaddii basketka kuwa hadda jira oo ah inay ay soo noolaato barnaamijka kubadda kolleyga ayaanu waxaan tusinaa dhalinyaradii inaanu intaanu tusno guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay ayaa u mahad celiyay wasaaradda iyo sidoo kale macalimiintii bilowday tartanka, isagoo dhinaca kale ugu baaqay qurba joogta inay ku soo laabtaan dalkooda oo ay ka qayb qaataan horumarinta ka soconaysa dalka. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa xidigihii kubadda kolleyga Soomaaliya, Madoobe Marayare iyo macalin Cali Amiin Xaaji oo nooleeyay kubaddii kolleyga Puntland. Waxay kubadda kolleygu astaan u tahay in bulshadii Puntland ay u heelan tahay isboortiga iyo horumarintiisa, taas waxay faa'iido u tahay in dhallinyaradii tahriibtii iyo wixii lamidka ay ka waantoobaan. Waxay tusaale u tahay dadwadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, qof walba inuu wixii uu yaqaanay soo celiyo. Isboortiga hadday soo noqdeen aqoon-yahanadii inay soo noqdaan, saraakiishii booliska inay soo noqdaan, saraakiishii nabadgelyadu inay soo noqdaan, saraakiishii militarigu inay soo noqdaan, macalimiintii inay soo noqdaan, dhakhaatiirtii inay soo noqdaan, injineeradii inay soo noqdaan, hooyooyinkii inay soo noqdaan, qof walba wixii uu bartay inuu dalka ku soo celiyo si aynu dalkeena u yaallo aynu uga qaadno oo ummaduhu sida ay u nool yihiin aanu noolaano, siday u horumaraan aynu u horumarno, siday magac iyo taariikh u samaystaan aynu magac iyo taariikh u samayno. Maanta isboortigii baan wadnaa meel walba dhulkeenna u baag dowladeenna u baahan tahay inaan ka nooleyno, magaceenna iyo dowladnimadeenna inaynu ilaashanno, aynuna ku dayanno dadaalka iyo wanaagga la sameeyay dhowmasa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdalla Tigana ayaa sheegay in wasaarad ahaan mar walba ay ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa ciyaaraha noocyadooda kala duwan, talina ay ka mid tahay soo noolaynta kubaddii kolleyga ah ee Puntland. bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Garoowe oo ka furmayo tartankii koowaad ee kubadda kolleyga oo ay ka qayb galayaan saddex gobol oo kala ah Karkaar, Mudug iyo gobolka Nugaal. Waa tartankii ugu horreeyay kubadda kolleyga oo la qabto. Waa maalin farxad u ah Puntland, maaragtay maalin aad u qiimo badanah. Tartankan wasaaradda iyo dhalinyaradii North America ka timi, Maxamed Aadan Xuse Madoobe, Cabdirasaaq Maryare, Macalin Amiin iyo guddoomiyaashii saddexda gobol ayaa culays weyn iska saaray hogaamiye rar, oo isaguna culays weyn iska saaray in barnaamijkan uu qabsoomo. Wasaaradda waxaa ka go'an barnaamijyada ka galaan in dhalinyarada lagu soo celiyo kubaddii kolleyga. Waa barnaamij si fiican u hirgalay, waana bilow wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in arrintani ay meel fiican gaadho. Dirsa Xasan Cabdi, Puntland TV, Garoowe.